madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland xubnaha golaha wasiirada madaxda kale gobolka gudoomiyaha golaha deegaanka barasaabka maareeyaha dekedda iyo madaxda kale gobolka joogtana iyo xildhibaanada qaranka golayaasha kala duwan ka socda dhammaan waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka u horeysa waxaan hambalyo u dirayaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda golis qaybaheega kala duwan waalidiintoodaan hambalyo u dirayaa iyo guud ahaan maamulka jaamacadda maxayda golis marka ugu horeysa dhowr qodob baan ka hadli doonaa qodob waxa weeye waxaan bogaadinayaa gudoomiyaha golaha deegaanka oo nagala shaqeeya golaha deegaanka maxay ahaydey degmada berbera oo nagala shaqeeya waxbarashada hoose dhexe aanu ka wada shaqayno maantana aan maxadi ku faraxsanahay arday badan oo halkan joogta inuu maxadi muddadii ay waxbarashada baranayeen uu fiiga ka bixinayay aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydana mir dardaarana baan leeyahay dardaarankaasoo ah cilmiga in la sii wado cilmiga waxa weeye wuxuu ku horumaraa qofku markuu sameeyo waxa la yidhaahdo continuing professional education oo ah inuu aqoontiisii horumariyo oo aanu aqoontii halkaa kaga hadhin diinteennuna waxayna farasaa udlim alcilma min almahdi ila alluxud inaad aqoonta maxayday barato maalintaad maxay ahayday dhalato ilaa intaad maxayday ka godgeliso siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici waxa uu siyaasada tayeynta waxbarashada qaranka oonu iminka ku guda jirno waxa kaloo noo siyaasada jihaynta dhallinyarta oo sidaad ka warqabtaan muddadii uu joogay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi arday shaqaale maxaa ahaydey lagu kordhiyey maxaa shaqaalaha dawladda amba civil service-ka waxaa kaloo la sameeyey barnaamijka maxaa shaqo qaran oo isaga lafteedu dhalinyartii jaamacadaha ka baxday lagu jahaynayo tiro arday oo 300 oo ardayna waxaa loo diray master si aqoonti u sii wadaan allahumma salli ala muhammad siyaasadaha kale inuu hirgelinay waxaa ka mid ah shaqo aad qaban karto maxaa ahayday muwaadinka Soomaaliland uu qaban karo inaan loo ogolaan inuu qabto maxaa ahayday qof ajaanibi haddaba qofku markuu ka baxa jaamacadda micnaheegu ma aha dadaalkii iyo juhdigii uu soo waday inuu halkaa kaga hadho juhdiga laga rabaa waxa weeye inaad aqoontaadii dabaqdo waxaad ku dabaqi kartaa inaad internshipka imika maxaa ahayday qolada DP World iyo shirkadaha kale inaad internship ku gasho volunteer ku shaqeyso aqoontiisii wado isku dayda inaad haddii waqtigu kuu saamaxood maalgelin hesho inaad fikir maxaa ahayday qanacsi aad abuurto oo dad isku tagtaan iyo inaad shaqaba raadiso intuba waxa weeye waa dadaal waxaanan maxaa ahayday ku kalsoonahay in allahumma salli ala maxamed dhaqaalaha dalkeenna waqti aan fogeyn oo arrimo badan oo maxayda midhadhali uu ka dhalan doono gobolkan maxaydaanba maxada degmada maxayda berberina dhaqaaleheena lafdhabar bay u tahay golaha deegaanka waxaan leeyahay saad arrimaha bulshada caafimaadka iyo waxbarashada aad xukuumadda ogala shaqaysaan maalgelinta iyo in maxaa ahayda la kiciyo ilaha dhaqaale ee dihin ee fadhiya taana inaad nagala shaqaysaan baan idinka codsananaya waana ku rajo weynahay marka dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland ardayda qalinjabinaysa maxayda waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan mustaqbal wanaagsan baana idinka horeeya dadaalkii iyo midhihii maxayda aad ku soo tabacdeenna waad helaysaan insha allahu bidnillaahi kariim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu